السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام دمان هل ودينا رودي ميريا وهو الرياح اللي رنتي قاعد بيني كم العلم يا سيدي وين قبلا تحت حالنا ما ها سمعنا ما كنا عندي إسلام ما نوس وجدوسان برنامج كذا قيمة هلا قفل بوقف أي سنكر جار هان أرض وقت بدنا نبهين وربهين عنو كلاها وقت غير أتيسان حوين أرض أن كلمهن عبر شرطي isla markaana si kooban ugu soo gudbinaysa caalamka iyo wixii ka jira intaas waa warbe waxaanu jeeda waa mahadnaq in ku talagalay magacay uu si kooban sabab jira ogaad waa in Ibrahim oo jooga wadanka China ka mid ah ardayda Soomaalida ka barata runtii dhibaatooyinka ka jira wadamada aan islaamka ama kuwa islaamka iska fara badan yihiin wadamo badan oo islaamka dadka lagu dhimana way jiraan oo ka mid yihiin Saudi oo ka mid tahay Masar oo wadamo badan ay ugu jiraan wadamo badan oo islaam ahayn lagu dhibana way jiraan runtii meelaha lagu dhibo islaamku ma yaro khaasatan aanu wadanka aan joogay jeenaha waxaan leeyahay dad badan ma ogol laakiin wadanka aan leeyahay waa ugu dhib badan yahay Israa'iil isaga ka daran Mareykan isaga ka daran runtii waxa ugu dambeeya qofka loo diidi karo xanuun waa soonka iyo salaada ama in dilaa qayd ee hor istaagay laakiin Israa'iil hada qofka joogay xanuun maana inta aad loogu diidin laga yaabo in dhib badan laga rumo laakiin waxa laga yaabaa inaad ku tukan karto Israa'iil ama aad ku baraysan karto dhinta diintii marka runtii waxaan leeyahay wadanka ugu daran waa China waxyaalaha kale kulan waxa kamid ah qof jaamacad dhigta oo 30 jir ama 20 jir oo laga yaabo asalaamu calaykum dad taraasi uu kugu jawaabo aan garan haynin oo aan weligii xitaa loo dhigin quraanka oo kale xitaa masaajidada hadda markii tukan yaa quraanka kuma tukan aftaanis buu akhristan looma ogol runtii qof inta jaamacad ku jira soo ni salaad dil warka waa todoba sano xariga de kulli barnaamij fiican bad ka sameeyso oo aad dadka jeelash ku jira wadoo tiima dhowr milyan oo ruux dhibaatadu kulli ma yaro haddana saacadda waxaaba kaaga sii daran iyadoo dadkii madaxda ahaa ee islaamka ay ka rabeen inay gacan soo fidiyaan ama garab laga rabay qayb ka mid inta wadanka China ay yimaadeen oo islaaha way kala hadlayaan haddana ay heshiis kala saxiixdeen oo ku sii adkeeyeen oo xitaa dadka hadda China ay xuquuqdood badan wadamo badan islaam oo Saudi ka mid yahay loo qabo runtii dhibaatadu kuma yaro dadka muslimiinta ee China ku nool haddana waxaan Ilaahay ka sugeynaa فرز خير قبل الله أفره ماركا إن شاء الله برنامج تنو عاها بلا عدي عدي جرت عد سور بهين ترفو دي مي يتي في عالمي بها لو قد بنكر وان شاء الله إن برنامج تنو عاها ولا غيب غاطة وحي لو سور دنكر واد مهتنتي لما انتي مدى الصومالية دي مدى السلام كميرك سوجوكتان آد باني سلامية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دما وحان سلامي أرفا دي مي دي الصومالي ده هلكن كترتو دان aan magacayga waa qadaro waxaan joogaa London waa hadii aan isku dayo horta aad ugu mahadsantiin maanta fursad inaan noo siiseen bakan inaan ka hadalno dadka horta gabdha badan aad iyo aad muslimiinta aad u degan gaar ahaan Soomaalida London degan aad ay u xijaabay yihiin shaqooyinka aad iyo aad dib loogu qabaa anigaaga kula hadlaya aniga adiga dhowr mar aniga dhibaaga soo gaaray aniga wadooyinka waa laygu caayaa aniga maahan xitaa dadka dhanba gabdhaha caayba la kulmayaan aniga gaar ahaan hadaan ka hadlo aniga waa lay caayay aniga waxba laygu dhuftay waxa laygu dhahay weesha ka timid wadanka ka timid u noqo adigu wadankan ma lihid xoolo ayaa tihiin laag marka waxaan ku yiri dhibaato weyna lagu qabaa salaada inagu dhibaan shaqada inagu dhibayaan jidadka nabadgelyo ma ahan waxaan ku iri marka haddana annaga dad muslimiin ayaanahay especially annaga hooyooyin ayaanahay inaan shaqeynana waa rabnaa inaan noolaanana waa rabnaa inaan xijaabka xirnaanana waa rabnaa mararka qaar shaqooyin markaa tagtid waxaa lagu leeyahay saana u labisantaa meeha shaqa raadinaya surwaal ma rabtaa maxirinaya surwaal ar surwaal ma riba anaga waa ka tagay haye salaadaad oo kale salaada iyo maxay tahay xijaabka iyo waxaasoo dhan waa very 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 important shaqo kasta haddaad helin xitaa inaad u joojiso maana haday ku dhahan waxaasoo kale aniga markaa si gaar ah aniga shaqo aan isiinayna waqti aan ku tukado iyo aan xijaabkaygana ugu tixgelinayna maba ka shaqeeyo manaba ka shaqeyn karo sababtoo ah xitaa diinteedana aniga inaan maxayto inaan dib ku sameeyo mar walba sababtoo ah taa qof muslim ahaa ay xijaabkaygan waa inaa xirnaada shaqana waa inaa helaa marka
gabdhaha meel kasta waa ogahay aniga dhibaato badan way iska jirtaa wadankan iyo wadamintii dhan oo muslimiinta ah. Aniga hadalka sii bidinayna horta dhamaan gabdhaha muslimiinta ah Ilaahay ma aha caawiyo. Waxaan leeyahay gaar ahaan Soomaalida isku duubnaada maxay ahayd walaalayaal oo iskana jira waqti xun wadankan ayaan la soconin anigu halkan uga faa'iideysanaya. Dadkan xitaa wadooyinka xilli dambe markaa mar leedahay luqyada wadooyinka cadmara qof marka wax idinku sameysa mise wax idinku tuurta mise wax idin dhahdo ribootka qora qofka noociisa qora ma qof madoobo ahaa ma nin cado ahaa isuu u yaalay qora taymkuu idin qora idin la hadlay ma wax idinku sameeya qora islamarkaasna booliiska ka rabood gareeya. Aniga waxaad dhihi lahaa walaalayaalo meel aad joogtiina feejignaada iskuna xirnaada walaalayaalo diintanadana waa inaan ilaashanaa xijaabkanaga waan xirdhaanaynaa insha allah bismillah kariim mana u joojinayna waxaan waxay rabaan iska sameynaya marka maxay ahayto insha allah intaasan idin la wadaagi lahaa. Xitaa shaqooyinka marka raadi sidoo kale adigoo muslin ah oo qofka kale oo isku waxbarasho tihiin oo isku mid tihiin ama dhalinyaro ah ama qof kaarti ahow kuma siinayaan shaqo qofkaas intuu taagan yahay lagama yaabo inay shaqo ku siiyaan. Xitaa mararka qaar shaqada iyagoo haya kuma siinayaan sababto xitaa hadda ka hor aan video qarsoon ayaa laga duubay wadankan waxaa seesayna sameeyeen dad badanna way ku sameeyaan shaqada. Hadda dil ugu dhaho meesha ablaa gareesha qaataa lee yaa kuma siinayaan ma ku siinayaan marka shaqada wadooyinka meel walba maxay hayto waa khatar mana maxay hayto way ku cunsureynayaan muslimnimadaasi xijaabkaasi ay kugu cunsureynayaan. Marka insha allah dhammaan gabdhaha soomaaliyeed meel ay joogaanba gaar ahaan London waxaa leeyahay isku duubnaada iskuna xirnaada gaaladana allah naga qabto. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa hormad farmadi media aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa injineer Yaasiin iyo Mr. Xaashi. Run ahaantii waa idaacadda keliya oo aan isleeyahay xaqiiqda iyo runta ay dhowdahay, amaba idaacad dhexdhexaada oo maaragtay Soomaalinimo iyo ay ku dhaahan tahay weeye hadalada xanafta leh iyo iska ilaaliya runtii oo maaragtay aan in mudaana ku xirnaa. Waxaan ka bartay oo Soomaali aad ugu mug weyn oo ah ka gaan isku cuno tuuban maxuu ahaa isumasan banaana yacni af Soomaali fara badan oo runtii aniga maaragtay mar hore igu dambeysa ama maaragtay waxaan u arkaa af Soomaaliga inay gaangan ka yihiin ama maaragtay niman af Soomaaliga si fiican u yaqaana ay yihiin. Waxaan leeyahay maaragtay halkaa kasii wado hawsha adag oo aad wadan Soomaaliga maalin un bay maaragtay yacni idin xusuusa doontaa runtii oo maaragtay yacni shaqada aad qabateen oo hufnaanta iyo kartida iyo dabar adeega aad maaragtay aad ku haysaan. Marka intaa ka gudbo markaan barnaamijka hore usii galo, run ahaantii Soomaaliya waa dal maaragtay aad u burburay, dadkeedu dad isu wanaagsan aan ahayn, in muddaha dagaal ku jiray yacni siyaasadda iyo adduunka aanba la jaan qaadi karin. Waxaad arkaysaa nin mucaarad ah oo waxaa la yaabala wuxuu mucaarada hayo iyo wuxuu muxaafad u yahay aan garanaynin runtii, oo baarlamaanka ku jira iska qaylinaya dad uu iska qaylinayo iska hadlaya, oo waxaa la yaabala waxa adiga uu shaqsi nacayb wadan maaragtay yacni lama jecla. Waxa weeyaan wadanka looma jeedo inuu maaragtay horumar iyo baraare gaaro, waxaa loo jeedaa un qofka haddaad ku mashquusho waa mashaakil. Waxaan intaa naga maaragtay ina gaarsiiyey oo dhibaatada intaas leeg maaragtay 30 sano ina gaarsiiyey waa inaan qof bal qofka kale ku mashquulsan yahay. Marka Soomaaliduna mana taqaano runtii yacni mucaarad hadduu qofku yahay waa meesha ugu dambeysa oo maaragtay wax ka dhexeeya inuu mucaarad qof noqdo iyo inuu muxaafad noqdo ma yaqaanaa Soomaalida haddaan nahay. Runtii arrintaas waa arrin maaragtay yacni aan ka simannahay. Qofka mucaaradka ah wuxuu mucaaradka u arko oo dhaliila inuu sheego dowladdiina ku soo siiyo weeye, ninka muxaalafadka ahna oo maaragtay yacni inuu qaato weeye oo wax lagu dhaliilahayo oo wax ka bedelo. Marka Soomaali haddaan nahay mucaarad iyo muxaafad maba naqaanba, qarshaa noo jabsan, dagaal baan wax walba ka xignaa, waa dagaalamaynaa, waa iska qaji jeclaynahay. Waxa la yaala waxaan doonaynaa waxa war anagu dalkeenna inuu horumar gaaro oo barwaaqo gaaro oo maaragtay dowladaha adduunka aan la jaan qaadno oo loo aan dharkii aan soo celino systemka aan soo celino qof walba Soomaaliya uu rabaa. Laakiin sida badan in yar mooyaane oo inta yar oo maaragtay yacni ku
برادي إيش بربرك يو كلا قريب سنوات ونمو يعني دتك بدأ كيس وين ربان سومالي إني دولت نقطة أو مارتاي أنا وحس كم مارتاي أنا مقام كاني يو وناجيني شرفتين أنا سوي عشان أوكي يعني مركان أنت هقول بدولها أنا وما ما أركو روتي كينيا إيطوبيا إيه دولها درس كا إن مارتاي دلال يو قد شعدي إيش يسعطو وحنو أركا إنا وحول قريب سنو وحنو أركا إنا نبات قوة نولانو وحنو أركا إن حدود اللي سفرو waxaan u arkaa maaragtay in maaragtay sida dawladaha Yurub maaragtay la isku laakiin midaas waa wax markaan maaragtay aan awood yeelano oo maaragtay aan xuduudadeena iyo wadankeena aan control karno arun kale taas aan u arkaa oo waxaan u arkaa maaragtay hadda yaani wax walba in loo yeeriyo ma aha runtii oo hadda waxaan u arkaa in maaragtay la ka awood badan yahay aan mid kale dawladahan deriska aan nahay xaq baan ugu leeyahay anaguna xaq baan ku leenahay waa inaan xaq dhowraan ayaguna aan xaq dhowrnaa aan runtiina maaratay yani xogaha waxa ay muuqda degdeg baa ay muuqda laakiin anigu daasa maato uma arko wax dhiba in nabad lagu wada noolaado iyo dagaalkii iyo qajajacdii iyo ishaysigii faraha badnaan la iska daayo laakiin hadda dawladaha kulli baan anigu waxaan tuhmayaa Kenya inay nagu soo barbaarkiyeen Ingiriiskan iyo maaratay yani Imaaraadka iyo wax maaragtay adiga kulliiba shirkadaha waxa la sheegayo waa qiyaasahay inay waxa soo dhama ka maaragtay ka dambeeyaan laakiin waxa soo dhama waxay ku dhamaanayaan waa inaannu anagu isku xiranaa waa inaan midnimo muujinaa waa inaan dalkeena iyo dalkeena difaacnaa intaas uba maaragtay muhiimadu ay tahay cid kale wax walaal baa Mareykan wax naga qaadeen oo Ingiriis wax naga qaadeen cid walba awood leh wax naga qaadeen waa ku badiyaan u maleynaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu dhamaan waan salaamayaa xarfad media iyo dhageystayaasha iyo daawadayaasha maaragtay yani meel kasto joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bye waxaan salaamayaa hawlwadeenada Hurfad Media khaasatan Yasiin iyo Haashi baan si gaar ah u salaamayaa waxaan sidaas oo kale salaamayaa oo mahadinayaa dadka ku xiran Hurfad Media intaas hadaan ugu gudbo salaantayda waxaan ku bilaabayaa magacaygu waxa weeye Axmed Maxamed Axmed waxaan joogaa dalka Canada khaasatan gobolka Alberta baan joogaa haddaan fikirkayga ugu galo aan ka soo dhiibto fikirkayga arintaas ee nala soo bandhigay anigu ta waxaan arkaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin wadankeenu wada fiican inuu hayo waan arkaa xaaladuna markii loo fiiriyo sidii awal ahayd hadda inay ka soo fiicnaayso ayaan arkaa haddii aan ka hadlo xagga dhalilaha jira dhalisha ugu weyn waxaan isleeyahay waxaa jira madaxweynaha in badan buu safaro galaa shacabka oo dhan dhagta u taagayaan markuu madaxweynuhu meel aado waxay inta badan sugayaan markuu soo laabto wixii la soo kulmay inuu shacabka la shaargareeyo ama ha dhawaadeen ama ha fagaadeen arrintaas waxaan isleeyahay dhibaatooyinka jira bay ka mid tahay waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha sin xariis iyo xushmo iyo qadar ku dhahan tahay wixii uu la soo kulmo iyo wadanku meesha uu marayo iyo meesha uu u jeedo inuu nala wadaago oo warbixin la siiyo maxay yaray asaga ayaan ku aaminay waana ku qaracsanahay shaqadiisa iyo safariisa faraha badan maxay yaray waqtiga keenaya in intaas soo biyo waa midada kale hawsha dhanka amniga hadaan ka hadlo amnigu xaqiiqadu waxay tahay farqi ka sii baxaya arinta loo baahan yahay oo muhiimka in wax laga qabtana waa amniga أنا أقول لك أن الشعب الصومالي هدي أي هلان أمني لقالها لا تهدينا يا إيو وحان كرو للي يحضر على ديسا هيا إيو وحان للي أردها يا رن وحان سليه أس أس وحقوقة الشعب الصومالي نبقري هدي هلان أستقع أس أس وح مركب حان لي هدن ذلك مدحوين هو وضو يا مدود أي وضو عن قرع سنة أو أه إن أمني وح لقى بدله لكن وحان سليه هاي دولده أود ديدا وإن الجلسة حق أمني أمن هدي اللي هرو وحق صطيع أسك إيمانية هو ناجا بركة تسبس المدة ذلك هذا عن كان لحق ما ملقى بلا جرا الحمد لله رب العالمين وحال مقطع مركان السود وشو رسول سر وكه الدين محن كلها تشوق محن كلها إن كسمعي وكان جوجا ولا هذا الوقت كنت جرا هي أحمد ميل قري مع ملله أنت ذكر أو بدن بوأس وافقين أيضا نحن أركا إن هرمه لقصو بين هيو aan islaayahay sidaas wax ku socdaan haday ku sii socdaan isbeddel weyn baa muuqda haddaan xagga badda Kenya u gudbo arinteeda waxaan islaayahay arinta Kenya waa iska cadahay meel bayna saaran tahay
dhibaatada kaliya oo jira ee culayska jira basba wuxuu yahay wixii waa dhul markuu madaxweynuhu meesha u tagay waxa arrimku soo laabtay wuxuu kala kulmay sida wixii loo soo bandhigay wixii uu ku qancay wixii uu iska qancay inuu shacabka la wadaago xataa baarlamaanka ka qeylinaya la wadaag la'aanta iyo xog la'aanta uu madaxweynuhu u soo siinay marka ani madaxweynuhu inuu aamuskiisu badan yahay waan jeclahay oo maxaa yeelay qofku waxa la yahay hadalkiisu bato waxa weeye cidna kama haybaysato laakiin qofka hadalkiisu duu yar yahay waa laga haybaystaa war fiican weeye laakiin waxyaabaha muhiimka waxaa la rabaa in laga hadlo marka waxaan leeyahay waxyaabaha muhiimka ah madaxweynuhu inuu ka hadlo waa muhiim waan loo baahan yahay waana khasab marka arintaas badda kenya waxaa arkaa inaysan muran ku jirin meel fiican bay maraysaa meelna waa saaran tahay cid ka daba tagtana ma jiraan meesha sharci baa ka yaal meel baa lagu kala baxayaa shacabka soomaaliya way ku qanacsan yihiin dowladda soomaaliya way ku qanacsan tahay insha allah ilahina khayr baan ka rajeynayna taas maxamed dabarke inuu iska kooban yahay marka waxaan rabaa o kale maanta aan kaga sii faa'iidaysto haddaan shacabka soomaaliyeed nahay waxaan ama qeybta midiyaha ha noqoto ama shacab weyne kan ha noqoto ama maamul nimanka madaxda ha noqotay waxaan maanta isleeyahay waxaan marinaa waqti gar iyo gardaro inaan iswaafaqno aan ku khasbanahay inaan marayno inaan iswaafaqno hal cod aan noqono hal meel aan jeensano horta maanta dhiiqada aan ku dhex jirno saan uga wada bixi lahayn inaan ku wada shaqeynaba anu arkaa taasna shacabka soomaaliyeed iyo madaxda soomaaliyeed iyo dadka maaragtay warbaahinta ka shaqeeya iyo naftayda waxaan ku baaqayaa midnimo mawaafaqo dadaal baan ugu baaqayaa waadna mahadsantihiin ilaahay hani barakeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum magacaygu waa maxamuud waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed iyo wadani soomaaliyeed iyo arday soomaaliyeed oo wax ka barta wadanka turkiga marka ugu horeysa horfadhi media waxaan idinku hambalyeynayaa wararka diblomaasiyadeed ee isku dheeli tiran ee aad u soo gudbisaan ummadda soomaaliyeed iyo markaa wixii wadanka ka cusub ee waxtar u ah ama soomaalidu inay ka digtoonaato ama ay iska eegta ah ee aada soo gudbisaan idinkoo sida warbaahinaha qaar ka madax bannaan wararka ummadaha isku horkeeni kara ama sababi kara in daba wararka la dabagalo iyo waxyaalahaas idinko oo ka madax bannaan aada iyo aada baan marka ugu horeysa idinku mahad celinaya anigoo waqtiga ilaalinaya waxaan doonayaa inaan hal fikrad kaga qayb qaato ma soo koobi karo inaan wax kasta ka hadlo balse labada daqiiqo aanoo ilaalinaya waxaan leeyahay dowladda soomaaliya ammaanka way ku fashilantay sababtay ammaanka ugu fashilantayna dowladdeennu ma laha istaraatiijiyad ammaan oo ilaa iyo haddii horta ay ku qanci karaan ummadda soomaaliyeed waxay dowladdu kala dirtay hay-adihii ku ammaanka lahaa ammaanka quseeyey waxa hadda joogaana maaha dad khibrad ammaan u leh dowladda waxaan ka codsan lahaa anigoo ah muwaadin soomaaliyeed in ay ummadda soomaaliyeed waxa ay maanta u baahan yihiin waa ammaane inay ammaanka ammaanka ummadda soomaaliyeed inay ilaaliso oo ammaanka ummadda soomaaliyeed inay isku taxallujiso haddaan ammaan jirin ma jirayo ganacsi haddaan ammaan jirin horumarka dowladdu ka samaynayso arrimaha maaliyaddu ma aha kuwa anfacaya ummadda soomaaliyeed marka waxaan aada iyo aada dadka ugula talin lahaa soomaaliyeedna qof kastaa ma aha wadani laakiin qof kastaa waa muwaadin fadlan aynu ka qayb qaadanano muwaadinnimada assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu waan idin salaamay horefeli media xaashi iyo injineer ka kale aada iyo aad baan islaamayaa haddii aan barnaamijka ka helo aan ka hadlo qeybta ku saabsan xagga soomaaliya waxaan kula talin lahaa anigu dowladda soomaaliya inay ka faa'iidaysato waqtiga dowladda micnaha sidii loogu hami weynaa iyo sida waxoogaa aynan macnaha si fiican dee sidii la rabay aanay ugu shaqeynaynin way kala duwan tahay dowladdan sida loo jeclaa iyo sida dadka dhan u taageersanaayn iyo siday uga faa'iidaysan weyday micnaha janiska marka dowladda maxaa ku kalifay maxay micnaha ay inay heshiisyo waaweyn oo mustaqbalka ummadda soomaaliyeed wax ka tara inay gasho maxaa u diiday sida ama ciidamadoo kale ama badan dheerarka badan khayraadka wadanka oo fara badan micnaha heshiisyo ummadda waxgal u leh oo faa'iido ummadda u leh inay gasho maxaa u diidan ama ha noqdaan dhinac milatari ama ha noqdaan dhinaca badda khayraadka
أضو قل قله ما أنت معناها ما قد صار في رسالة دولة تودي إذا ما يدسان سال له ما ح ما إسوي دي تتك الصومالية دولة دان بلا بد أم حي إذا كود سان إسا مركان ومضى الصومالية ضمان حبارون خلاص أرسال وحن كل ترنا يا ممكن إلى الشذا وحكونا أكسل مجرى نقول هذا قفنا نقول هاي سنين أيا أجان كرا نقول أن تلبك إلى هذا مركان الصومالية نقول كنا يعني تأكل إذا كقاعدنا نبان أنو إذا ليه لها ترى ذي ذا dowlad Soomaaliya waxa dhahay ila inta aad xilka aad haysan ka faa'iideysto ummada u faa'iideeya ummada macnaha u faa'iideeyo wax macquul gal ah waxa farad aan baa sameeyay laakiin dadaal badan oo dowladada dowlad la aqoonsan yahay baa tiina dowladad heshiisii waaweyn la gali kartaa ummada wax tar u leh heshiisadaas la gala rafadii miidan waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka inay habkayga soo daayaan dhowr jeer baan soo diray inay soo deeyna waxba assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gaar ahaan warbaahinta caalamiga horfadhi media aan waxaan doonayaa inaan ka hadlo arinta cusurinimada ee mataqaana hadda caalamku ugu soo kordhay aan dadka cusuriyiinta horta waa dad macnaha aan oo mataqaana qas ah mataqaana bartilmaameedsho dadka muslimiinta ah inkastoo waayahan dambe ay aad u soo macnaha isku cadeeyeen oo mataqaana waayay hore waxa ahaan jirtay in mataqaana qof mataqaana social media ha iyo waxa iska caayo balse laakiin hadda arimahoodu way iska cad yihiin oo mataqaana maadaama qaxootiga caalamka ay bateen oo mataqaana sida hore ayseen waayay hore dadka caalamka qaxooti badan ma jirin oo hadda 6 sano 5 sano u dambeysa caalamka qaxooti muslimiin oo aad u tiro badan ayaa macnaha wadamada reer galbeed ku soo kordhay marka dadkaana waa dad ducufnimo iyo doqonnimo iyo jahilnimo heysa waay laguma saleyn kara waa xayawaanin mataqaana islaamku waa dad furfuran waa dad mataqaana soo jiidisa miiran waa dad mataqaana xataa dadka dhaqanka xataa wax badan ay ka bedelaan dadka islaamka wadamada hadda Yurub ta camal marka dadka islaamka waxay u arkaan inay macnaha la wareegi doonaan waa dad macnaha inkastoo dad ayaga kamid oo gaala kristana sida ducunigii ayaa naxdaas ukunta ku jibinaya ninka cunshiriga ahaa dad waxaa jira bilaadnimada wax ka garto laakiin dadka muslimka ah waa dad furfuran waa dad soo jiidasho miiran waa dad nadaafad miiran waa dad akhlaaq badan waa dad mataqaana ii sheeg marka waxaan aad iyo aad macnaha ugu la talin lahaa mataqaana maadaama dadka muslimiinta mataqaana gaar ahaan soomaalida ay yihiin dadka aadki aadka ugu adag dadka diinta islaamka soomaalida runtii ahaantii aad bay ugu adag tahay diinta islaamka waa dad mataqaana diinta islaamka jecel waa dad ay ka muuqato gabdhaha asturnaanta marka waxaan aad iyo aad ugu rajayn lahaa inay aad iyo aad iskugu bataan ay is ilaaliyaan oo dad isku duuban ay noqdaan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته ورفع دي ميريا وادي السلام عليكم دمانتين السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وحن ربي أرقي أو كروز كاد كير شاكيني سنة وحير أنا هنا أنا وحي دين كود دارو انت أقوان تيداء أرقاس ورطة أرقاس يمرك الله الصومالي أيو وحالي رضا معطب كود دقالا بالي رضا دقالك معطب كود دقالا أو دقالك دينتا wuxuu ahaa dagaalkii oo ilaa Salaxdiin Ayub iyo dagaalka waxaa la sheegaa inuu 150 sano ugu yaraan socday marka la qiyaaso wuxuu maray 9 marxaladood marayna 9 maamul ba iska bedelay oo xagga islaamka iska bedelay marka dagaalkaas socday marka 150 sano lagu qiyaasaa adoo ilaa xilligii 1000 iyo taariikhda maraysay miilaadiga 1150 kii ama 1200 meelahaas uu istaagay sida lagu qiyaaso marka erigu waa cruise wall dagaalkii diinta weeye waa dagaalkii macatabku dagaalanka eriga macatabku dagaalankana waa calaamada ay dadkani luqunta xilliga ku xidhan jireen hadda laftigeedu wada gaalada waartay inay xaraamada kristanka ay luqunta ku xidhaan marka macatabkaasa la yiraahdaa halkaas uu ka yimid marka waa erey diimeed wey waa saad u sheegteen marka erigu saas uu ku yimid dagaaladaas islaamka istiba joogahay 9 marxaladood maray Salaxdiin Ayub iyo ay ugu sii kusii ay ku jireen ayuu ahaa waana xiwaana dagaaladii oo scientifica ama waxyaabihii Greek ee meelaha ka yimid salka ku haya weeye waa salaamantiin السلام عليكم واني السلام يا سومالي دا ميل والبي جوكتو وحان كسونا يا وقتن كاوستريا غارهان فيانا عاصمة فيانا كنو لهاي وحا
waxaan ka sheekeynayaa cunsurnimada wax xaqiiqa oo dhaba anigu dhacday aan ka sheekeynayaa ee waddanka deganahay muxuu hay waxa haysto cunsuri mar dhow qabsaday waddanka xisbigeena waa xisbi cunsuri marka waddan walbo maxaa la hayay yurub ha ahaato mareykanka ahaato meel walba cunsuriyiinaa qabsadeen hadda sida hore maahan jawi uu isbedelay sheekadan anigoo uur leh ugu dhacday iyo anigoona uur lahaybo wadamankan cunsuriyiintu iska badan yihiin waayeeladeena aada ugu badan yihiin cunsuriga aniga dhowrkii marba waxa igu dhacay waxay u badnaayeen dad waayeela ah badanaa wadamankan aan joogno waxay u badan yihiin dadka waayeelada aada ugu badan haddaad tareenka soo kortid haddaa baska korteedaba ku caynayaanba qaarkood caadiya kuwa caynayaan ayakoo dadka maqlayaan qaarkood markaasuu ag fariisatid oo kursiga dhinac ka banaayay si tartiiba ayay kuwa caynaysaa shayse waddankeena waa kelmad aada u xun shayse laysma dhaho kelmad la isticmaalo maahan sheysa marka way ku dhahayaan way ku caynayaan anigoo uur leh hadda kahor waxay igu dhacday tareenkan ishneelka la dhahayaan saarnaay anigii gabaraan saaxiibanaay magaceedina inta ka sheega ma rabo aan tareenkiis la kurnay meelaan ballanka lahayn markaan ka deganay tareenka oon ka degan rabnay oo dadka kaa iga horreeyay ay deganaayeen ay waxay suubisay inay iiga istaagto saakada aan wato saaka dheeraan watay lugtay ayadoo isaari rabtaa nin gadaasheeda taagana arkay uu ku qayliyay saan hadaa usoo jeestaba saakadeedii lugta saarataba xaamilaa sideed bilooda ahay hadday lugta iiga istaagto aan dega maago oo aan kufo halisaan ku jiraa qof xaamila ahay ilmaha yarkaan waa igu dhimanayaa anigana waxaa laga yaabaa inaa ilkaha ka jajabo marka mase si kale aan u jajabo iyo ii jeedaa inaa xaamila ahay marka mar kale haddana sidoo kale igu dhacday bas anuu kasoo deganaayo oo maxaa laayay islaan oo wadato maxaa laayay gaari riixanayso wadatare maxaa laayay geedka hawada sanka ugu dhegantahay oksijiinka si caadi xataa muu qaadan karayso oksijiinka ku dhegan waa oksijiin ay wadato gaari ugu jiro ay jiidanayso qof hawadeedii wadato waayo iyadaba teeda la yaaban markaasay leedahay afrikaanta waddankeena ay kusoo bateen maxaa naga soo doonteen ma waddankiina qabatiin albaabkii taagan tahay baska xaafada ku dhamaadaan deganaa aniga gariga straas meel dhaayaan deganaaye labaatanaadkan baski markaan kasoo saan aan usoo koray ayadana soo deganaysa meeshii laga rabay inay soo degatay istaagtay dhaaday ma soo koraysid way taagan tahay dadka dhan way ka degteen albaabkii iga xiratay isku dayeysaa inaana soo korin iyadana way degaleed baska xalkuu ku dhamaado marka ninka baskaa soo degtay ninkii baskaa ku qayliya u dhahay soo dego sababa maxaa lahay albaabka u hor istaageysaa kasoo dego dadkii dhulka taagnaayay qaarkood kuway ku qayliyeen qaar way iska qusileen marka way iska tagtay way caytantay way caytantay way caytantay ani maanu jawaabin shibaan ka dhaa waan iska soo koray baskayga maalin kaleeto hadda bishaan dhexdeeda shanteeda ay ugu dhacday wiilkeyga yarka anigoo wato ilmaha yarkaa way qaylinayaan gaaladan qaaraan xamili kareerin caruurta qayladooda qaara markaa meelaha basaska soo kortid oo kaleeto taleefanada dadka ku hadlaayo dhibsanayaan codkaada diidaayo kaleeto wiilka yarkaa igu qaydiyay marka waxaan saarneen tareenaan saarneen xaafada ka imaanay tareenka uusigiska lahayaan saarnay wiilkaa igu qaydiyay wuu ooyay markuu ooyay markaasaa
يدعي أموسي مولخينا يا شيسي أموسي مركزا ويلد ليريا وقتي ذا تغنيين آدين ترين كوين هاي كاكا ميشا ميشو حلو تلقى الميشا عروفتي واي اللي استاجنا يا غارغو دستاغاي أديغا ميشي كفريستي ويكا أمستي ويلي واسي تغالا ميسا كاكا ترين كذات كدانا سوود كرايو محالا داد قيلة دي سحمل كرينن يعني محالا هاي باور برفادا محالا كوراي كاليا كسوو محان تخصو دونتي ترين كدح ديسا ويلاشيا عاينو يدهن ايضو ماش حق ولا ماش اولاد تهاي وقارياش لو استاجنا اي هدانيا كرسي جا كفريستي اي كاا مستي او عايسي كاا مستي المهير كا والمهير هدو قيدي اورد كتاقا لغير اي دا بغبتي دا ملكا دادكا قالا دا وايي لدا وقدران اني هاد انتابا محالا دا هاي ديباتا دي قسو بي وحيو بدنايا داد وايي لدا وايي لدا اهات وقحون كودا هاي ماان تدان ادي حكي كسو جيدا محا صو دون تاي محا كسو بنايسا ماشان ما وطن كادا قبتيت قاركود سؤالي كوي دينايا قاركود عادي يكو عنصريينا يا ومذيب كادا ديبايو وحا ديبايو بحالا هاي joogista wadanka dhibaayo a joogtid ilmaha ku dhaliisid xataa ma jaaleena ku dhashid marka wadanka ku noolnaa cunsuriyiin waaye anaga soo doonanay anaga wadankooda imaanay ilaahay nagu aamansado wadana nagu aamaniyo inta muslimina dhibaatada way badatay maxaa la dhahay wadankeena wadan aad cunsur weeyo haddana cunsuriyiin aba haysto marka ilaaha nagu aamansado inta muslimiina oo meel walba joogta ilaaha ku aamansado waani salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waan salaamay warbaahinta rufadi media dhammaan gaar ahaan xaashiyan salaamay si qaas ah wariyeena warkan oo kala dhegdhigo walaalow wallaahi waa arin dadka muslimiinta waxaa soo food saartay cabsi fara badan wallaahi diintii oo laga hurdo maxay aheedo dil fara badan handadaad way gaaladii nagu hayaan shiinaha waxa ka dhacaya New Zealand oo darrad waxay aragta ka dhacayeen hogaaminta marka oo muslimiinta oo ku hurdaan arintan oo waxba ka qabanaynin ma garanay waxay kala dan leeyihiin intaan ka ahayn madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan waxaan jeclaan lahaa haddii layga geyn karo oo layga gudbin karo madaxweynaha Rajab Erdogan inay loogu baraarujiyo loo dhaha yacni dadka muslimiinta inuu kala hadlo sidii ay u difaaci lahaayeen dadka muslimiinta walaalahooda intaas ayaan ka codsanaa kilibka diin ku dheereeyay in raalaha layga ahaado wallaahi waan ka xumahay arrin lagu xumahay maalin kastaba diinteen macaaneed oo ilaa waxaan ku dhahay aan ku nooleynaya qalqal galaysa waa wareer ilaahay subxaanahu qaadir kana naga qabto gaalada absaraar harheen alxamdulillaah waxa hadle aan adban di salaamay dhamaantii hadu salaamay salaanta asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu garhan badar fadi media ugu horeeyaan labadan in ee kulli bulshada Soomaaliyeed aan hawsha weynu haya aan hadda salaanka gudbo kolay aniga waxa ku sugan magaalada Hargeysa gaar ahaan Soomaaliland kolay dhibaato imay soo gaaran muslimiin caayba oo dee wada wada muslimiin ku noolahay laakiin waxaan jecelahay inaan tala siiyo walaalahayga Soomaaliyeed dadka ila dhashay ee ku xun horfadhi media ama dhageysanaya codkaygan inaan tala yar siiyo gaar ahaan hablaha haweenka kolay way habluhu waa haweeyan waa jirkeenii ma jeclo qofna ma jeclayna inaan Soomaaliyeed u walaashiyeenay wax soo gaadhaan marka talada siin lahaa waxa weeyaan walaalayaal wadankiinii ma joogtaan wax joogtaan wadamo shisheeye markasta waxaad ku dadaashaan inaad jirkiina asturtaan waayo
markii qabanaantu fara badataba waxay yimaadaa caqalado maxay tooli soo gaadha hawanka. Marka qofka hadduu noqdo qof xijaaban oo asturan, waxaa laga yaabaa inuu qofna kusoo dhadhicin. Wuxuu day waayo wuxuu si taba ciidimo ma garanayso qofku, ama siduu eegyahba ciidimo garanayso hadduu qofku fayskii soo quli, xataa waxba yaanayna qaaban. Laakiin inta kale jirkeeda asturto, billaahi calaykum intaasa kala sameeya si aanay waxba idiin soo gaadhin. Waana mahadsantihin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والد السلام يا هرف دميريا. أنا وحنا دتك كحران هرف دميريا. أنا وسكبت أي أخبارات كسوام على ذا أيان شنن كاهل برجي لفري. لين وقت قع والله أخبار كان لجيستا وبدن يكين. ود ما تسنتهين وحفي عن بعض نوقبتين كل علاسية بدن يوم ما دركت وحود ريميسن لكن. ayaan halkaa kaga sii haya jiro jooga biidmillaa waxaad tihiin inama aada u dadaalaya wax fiican baad qabateen wax run ah baad noo sheegtaan wax dhulkeenii ayaad wax badan naga tusteen marka kale anuu su-aal codsiyaan idin weydiinayaa maad ka hadashiin xajka iyadana dadkeen caqabadaha kala kulmaya waxaas ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan كوا الدنيا آخرة باللي بانا انتا مركان كايما دو سؤال شيدان كسودو بادو وحان ايارو مادرك انو الحمد لله ودن وحان جوغا مسلنة مكة ايان دقنا هاي الهي باو مغدانا اسكالي مركة وحان لحلا يا ايار دادك جوغا ودن مدا مادرك تا يوروب تيد الروكاس عن مسلن كاهين عين هبلاه ولباء صوماليات إلهي هيدن كل بيت قليو كل حجاب كنا دبا هيدن كيما نيساف لقاد كل شيء واد أركيسان وحيا على بضم لكن مروال با هذا دد في جيك وما دركتان عن كلا بننا حجاب كينا يو ما دركتا توحيد كينا الحمد لله دين تين ونستيحو لكن رسول كي لهي بوالي قولي بيتشري ميلول بويسك تشران دد ما دركتا نقبا دد حنحن بينو بيتشرا مركز ميلول بويتشران دد عصرييني اما دد حنحن اما دد دين تنعب adduunka ilaahay dulkan da muslimka ahayn oo dhan bay ka jirtaa allah idinku ammaansado mar walbana waxaan leeyahay soomaaliya mid noqo maskaxda mid ka noqo cududa mid ka noqo kulli shay mid ka noqo qofka walaalka ayaa dhib ka soo gaadha adigana wuu ku soo gaadhay ka kanada jooga ee soomaaliga dhibka ka gaadha ka waxaa u danqanaya degan jowhar kulli makaan soomaalida waa mid فركلي فول ما دقدا باليري الى هي هيدن كو امان سله دوكا جوقتان باذن الله هلكا جوقتان با ولا على بينن هاي اسكو ميد بينن هاي اسكو جير بينن هاي اسكو دين بينن هاي قف كاستا او سومالي او ولالكا الى هي كتاب كيسن هاس الرئيسيو سومالي دنا الى هي ميد قره كا دغا يا رب العالمين عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مغاي وسلمون محمد ايان وحن كنول هاي ودان كجرمركا horfadi media aad baan inii buga adinaya aad baan inuu ku mahadcelinayaa sida ummada Soomaaliyeed ugu adeegaysan waxaad tiin dad aqli iyo garaad isku darsaday hadii aad saad wax u fahantiin Soomaali u fahansanaan lahayd maanta horumar baan gaari lahayd inkastoo meesha Soomaali aan qabiil ka marayn mid kale hadaan si guud galo muslimiinta anaa mana muslimiinta adduunka jooga markii laga reebo Soomaali in isku xirayeen dad kale oo yaani qoomiyad qoomiyad markaan waxa la wadan kasta qofkiisa inay dadku isku xiran yihiin laakiin Soomaali markii laga hadlo Soomaali waa dad kala yacsan maxay ahayday qabiil iyo markii laga hadlo warse isugu xiraana ama se adduunkan uga badbaadnaa inay Soomaali nin qof kasta qabiil meel soo taagan yahay oo reer hebel baan u ahay xaggan ka dhacay xaggan ka dhacay waxa ka horeysa marka ayahayna aan ka tashanayno oo dhahayno war sidee isu badbaadinaa ama qaabkee maanta adduunyada waxa ka socda uga badbaadnaa ama qaabkee yacni dadka adduunyada ugu xiraana ay muslimiinta ah marka hore weyna inuu ka soo weynana qaabka qabiilka maanta qabiil baa halka ayna dhigay cunsuriyad waxaaba ka horeysa ha lagu cunsuriyo waayo wadan waxaa joogta aadan u dhalan waxaa joogtaa wadan aad ka tahay ajnabi cunsurnimo iska imaanaysaa maanta qaabka cunsurnimo ugu hadlayna ama qaabkee waxyaalihii kugu dhacay inaan ka hadalo waxa ka horeysa wareer cunta cunsurnimo waa imaanaysaaye qaabkee soomaali looga saaraa qabiil taa inay ka hadalo ayaa horta dhiirranaanta ku jirtaa waye maantay qabiilka intan ku jiro ummad kale oo bini aadan oo muslim oo iyagu isku xiran ulama tahay karo qaabkee isku badbaadinaa horta inagu aan isbadbaadinno dhexdeena horta aan community dhisan aan noqono
marka inay community noqono oo umadi iskaga xiraano ama umadi aan horta inteena kale iska jecelano yaan muslimki wax la tagi kara ama cunsuriyad aan ka hadli kara cunsuriyad way dhacdaa kun iyo koob jeer baan ugu dhacday laakiin waxaas aniga waxaan nooga xanuun badan maanta tan aniga igu dhacday ee waddanka aan joogo igaga dhacday xisma leh oo yacni ma soo tiri koobi karo dhowr cunsuriyadood baan ugu dhacay oo aan yacni aanan halkan aanan ka sheegsheegi karin aanan soo tiri koobi karin wax kasta way dhacaya laakiin waxaa ka horreysa qaabkee looga bixi karaa waxaan joogaa magaalo yar oo ka mid a jalmarka waxaan ku noolahay dad ka yar boqol qof ama laba boqol oo qof ama saddex boqol oo qof ma dhihi karo laakiin boqol qof dad ka yar baanaha haddana saasay tahay iskumaanu xirin waxaan nahay ummad kala yaacsan qof walba qabiil buu dhinac uga hadlaa qof walba meel buu ka soo taagan yahay laakiin ummadda kale ee muslimka aa la noolnahay wallahi alcaziim waa dhaaranaya wadad isku xiran communitiyo isku xiran weye ma doonaya hadalkayga inaan badiyo horfadhi media aad baan inii bogaadinayaa laakiin marka hore cunsuriyadda intaan ka nimaadno oo dhehno cunsuriyad qaabkee kugu dhacday waxaa ka horreysa war qaabkee soomaali isugu xiri karaa fikirka inaan ka hadalo waxaana jeclaan lahaa soomaali meel walba joogto inu isku xiraato aad baan inii salaamaya assalaamu calaykum horfadhi media anoo ku bilaabaya magacayga abuqaadir maxamed waxaan ku noolahay magaalada waxaa ku noolahay waddanka jarmalka gaar ahaan magaalada dortmund marka ra-yigeyga waxaan jeclahay mar walba inaan ka dhiibto horfadhi media tan labaadna horfadhi media waxa uu ahaay dhegeystay wax badanna waa dhegeysan jiray wararkoodana wax badan macnaha waa danay jiray marka hadda waxaan jeclahay ra-yigeyga inaan meeshaan aan ka dhiibto oo ah gaar ahaan xagga badda soomaaliya waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro siiba siyaasiyiinta soomaalida maxaa yeele badda hadda etoobiya siiba tusaale ahaan hadda etoobiya oo kale maxay hadda ay ciidankeeda u dhisanaysaa waa su-aalaha in aan isweydiiye ay mudan tahay kow etoobiya ciidamada badda waxay u dhisanaysaa meesha waxay ka aragta beelaha in badda soomaaliya iska banaan tahay ummaddeeda kala qaybsan tahay macnaha siyaasiyiintooda ay hurdaan marka haddii badda soomaaliya ama ciidamada soomaaliya la dhisi karin marka dowladda soomaaliya waxaan kula tali lahay ama ra-yigeyga uu yahay meesha inaan kasoo jeediy in ciidanka badda in xilli iyo xilli ay tahay laga dhisaayo waa in baddaas la sameeyaa ra-yi la keeno ama qorsho la keeno qaabka lagu badbaadi lahay qaabka lagu badbaadi karana ra-yigeyga wuxuu yahay in waddanka turkiga ugu yaraan 10 sano ama 5 sano ama 6 sano ama dhowr iyo 10 sano waxay qaadatay inta ciidankaaga aad ka dhisanaysid in badda soomaaliya loo saxiixo la dhaho turki aan loo waardiyeynayso baddaas inta ciidankeena ka dhisanayno haddii kale haddii saas la yeelin baddaani haddii mar ciidanka etoobiya hadday dhisato oo baddaasi ciidamada etoobiya si fiican u dhistaan oo baddaas etoobiya ciidamadii maraakiibteedii ay soo galaan badda soomaaliya waa u dhammaatay haddii mar la ogaadana ciidamada etoobiya inay baddaas ka shaqeynayaan waxa waaye baddaas qofkii ugu horey wax la weydiinayo waa etoobiyaan marka waxaan leeyahay soomaaliya fadhi ka kaca horfadhi mediana waxaan leeyahay xaqiiqda yaa laga gambanin waa in runta la sheegaa baddaas qaabka lagu badbaadi lahay waxaa loo baahan dhallinyaro odayaasha yaa la sugin siyaasi caada qaati yaa la sugin maxaa la dhahaa aqoonyahaan oo waddanka gadanaa yaa la sugin waddankan wuxuu u baahan yahay dhallinyaro heegan daacad eh isku xiran aqligooda shaqeynayo meel walbana waa in laga kacaa baashiiyay noqonin ratigii fadhiyeyay noqonin waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqa loo baahan yahay dadaala loo baahan yahay sheekadeeni kusoo aruur maxaa la qabtaa maxaa lagu soo kordhiyaa waxaa loo baahan yahay horo socda loo baahan yahay marka waxaan leeyahay horfadhi media waan islaamayaa soomaali weynna waa islaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah bismi illaahi araxmaan araxiim aniga oo jabuuti kasoo hadlaya oo la yidhaaho magacay ku magac dheer axmed in waxaan hambalyeynayaa idaacadda ambase wargeyska horfadhi media in waxaan doonayay inaan ka yara hadlo qadiyadda islaamka ku saabsan caalamka maanta jooga haddii aan qadiyadda dib yar ugu noqono waxa weeyaan islaamku waqtiyadii hore waan garanaynaa halka uu islaamku joogay caqiidadeeda xooggiisa tamartiisa halka uu joogay waan ognahay hase yeeshee maanta halka uu fadhiyana waan ognahay maanta haddii la eego waxa maanta dhigay halkaasi waxa weeyaan waa dadkan islaamka maanta sheeganaya waxaa halkaa dhigay
hadii ay halka dhigeena ayankiiba lagu tacadiyayay oo sidii doonaba laga yeelaya waa kuwan aad arkay sidii wadanadii islaamka dadkii madaxda ahaa ee xukumay sida ay dadkii ula dhaqmayaan amba ay ula ugu tarki falayaan waa ininka arkaya wadankii iyo dadkiiba marka ummaddii islaamkuna qarbiga waa taa u yaacday ee xagga wada qarbiga dan ka dayday danta hadday ka daydana ninaad aqalkiisii ugu tagtayna dee siduu kaa yeelayo dee allahu aclam dee ilaahay baa garan haddii toole waa markaasi uu si alla sida ay inoogu tarki falayaan dadkaasi loo tegayna waa annaka arkayna hase yeeshee waqtiyaduu islaamku quwadda u lahaa dadka kristanka ah sidii loo soo dhaweynayey iyo sidii loola dhaqmayey iyo sidii loo maamuusayey ibni aadanimadooda loo eegayey waa la garan karaa dadkii taariikhda markii dib loo raacay dib loo akhristo hase yeeshee qofku markuu dee caqiide u lahayn uu dee aaminsan yahay waxaan aqligiisa uunu ka dhoodhoobtay markuu aaminsan yahay siduu doono ummadda ka yeeli siduu doono qofka ka yeeli karaa waa kanna le qarbiguna xuquuqda ibni aadanka xuquuqda xuquuqda buu na yidhahaa xuquuqda waa afka beerkiisa une had iyo jeer sidii uu rabo ayuu isagu kaa yeelayaa taa haddaan kusoo gabagabey soo gabagabeeyo waxa weeyaan halkaa islaamka ayaa isdhigay halkaana islaamka dadka islaamka ayaa halkaa isdhigay haddii ay caqiidadoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii hadday usoo noqon waayaan oo kuwo madax ah iyo kuwo shacababa hadday usoo noqon waayaan sidaa unbaa loo gumaadi sidaan unbaa kolna meel loogu leyn asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baada mediana aad baa horfadhi mediana waxaan ugu mahadnaqaynaa aada sida ay noola xidhiirsiyaan barnaamijyada sida ay dadka islaamka ay u baraarujinayaan aada baan ugu mahadnaqaynaa waana salaamaynaa halkaana ka wada ragaasi bahda horfadhi media asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horfadh media aada baan idin salaamayaa dhammaantiin waana ku faraxsanahay barnaamijyada aad soo jeedisaan ama aada soo turjuntaan ee niyuusyada caalamka ama sida dalkeenii hooyo ama dalalkan inaga maqan ee nalaga haysto aada iyo aada baan ugu faraxsanahay dhammaan sida aada wararka noogu soo tabinaysaan qiimaha badan haddaan ka gudbo intaas new anigu south african joogaa marka magacaygi waa wali kolay aniga wax dhibeega wax dhibo saa oo aan sii sheego kalama kulmin hadday ka tegi weydo new 2018-kii haddayna dhaafay meel johannesburg ma horta anigu joogaa marka meel jim oo magaalada hadda aan deganahay ee mayfair la dhaho korkeeda meel jim aanu caaday oo jimkan aan kasoo dheelmada rabo amin maqribkii ah yuu maqribkii igu qabtay meesha marka meel muraayad ah oo markii laga soo baxo jimka geestiisa ah yaan inaan ku tukado damcay marka nin iyo naag labaduba ay qaaqaawanoo surwaaladaba gaabiya qabaan oo aada u gaagaaban qaba yaa iyaguna jimka inay ku jiraan aan arkay laakiin aanan aqoon iyo hadal midna naga dhexaynin marka markaas saa usoo baxay yay arkeen anigoo muraayadi ku tukanaya way hor istaageen wayadii isagii baa sheekaystay way isugeen salaadii baan ka baxnay salaadii baan ka baxnay la iweydiiyey su-aal waxaa lagu yidhi adaxgad ka timid markaasaa waxaan ku yidhi east african ka imaaday soomaaliya soomaaliya ma garinayay buu dhahay kenya ma taqaanaan ku dhahay haa buu dhahay nagasto kenyan ka imaadaan ku dhahay east africa laisku dhahay ethiopia soomaaliya marka markiibuu gartay oo madax gelgelay maxaad samaynaysay buu yidhi oo maxaad foorforarsanaysay waan tukanayay baan ku dhahay ma muslim baa tahay buu dhahay haa oo maxaad gurigii nagu tukana halkan ugu tukanaysay buu yidhi maxaan ku yidhi salaadii meel kastoo kugu qabataa lagu tukan karaa marka qofkii inuu aduu isoo raacay oo waa waxaan ku yidhi adu yaa tahay oo adu maxaad aaminsanta maxaad ahayd baan ku yidhi wuxuu igu yidhi juus baana anigoo diinta juuskan aaminsanahay wax noocaas igu yidhi markaas ma maqashay igu yidhi ma aqaanaan ku yidhi anigu waa maqlaa juus israa'iil qolo la dhahaa waan maqlaa laakiin intaa wax sii dhaafsiisan oon ka warhayo ma jirto u dhahay yaan ku dhahay marka wuxuu igu yidhi falastiin soo ma taqaana falastiin waan aqaanaa maan ku yidhi waana daawadaa waa falastiinta israa'iil ay gumaysato yahuuddu gumaysato laakiin juushkan magaca iga cusub baan ku yidhi laakiin israa'iisha inay dadkaa falastiin layso waan ka warhayaa waan ku yidhi waan arkaa marka madaxuu gelgelay indhahu igu gubay wuuna iga dhaqaaqay haddana maalinta dambaa iska hor nimaadnay oo subaxdii aroortii anoo ku kalahay meesha jimka iska hor nimaadnay intaan shaqada la gaarin oo aan rabi hal saac inaan camal soo yar tareeriniyo marka maxaad soo doontay buu igu yidhi oo maxaa kaa galay baan ku dhi waxaan soo doonay maalinkaa hore marka waxba ma wadanin waan faramadhnaa galabtaa dambe tooriyaan watay
يا توري توري راتي عند لو قرصنا يا وتو معاك ها قال يبان كويرو مركا انداو مقل قلعي انا انداو مقل قلعي وان كلا تقني نيو مركا وانت انا اخبارتي كسو قاعد ودنك ادبان الدين سلام يا رمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انتو واحد لقى هلاي وحاكو قبصدي انت اد جوكتي ميل مركاد قربتي مد so aniga wixii ila dhibanayd markii laba jeer mar waxay ahayd markii ugu horeysay aan shaqo helay oo aan aqoon waayay baska meesha aan raaco oo aan qof weydiiyay qof walba markuu i fiiriyay iga aamusay baskiina aan laba jeer ku soo noqday meeshii aan joogay inta ka qaaday haddana ku noqday oo anigoo meeshii aan rabay wax yar u jira aan aqoon waayo qofkii qofnana ii sheegi waayey marka taasna waa mid. Midda kale waxay ahayd markii meel shaqadii iigu horeysa aan helay laydhahay surwaal waa inaa gashataa iyo shaati madaxna qaawisatid koofi keliya gashatid markaas aan ili surwaalka waan gashanayaa shaatigiina waan gashtay shaatigu wuxuu joogay jilbaha wuu roona ku jilbaha haddii joogo waxba igama muuqanin laakiin qamaarkii yarka ahaa oo kan gabdhaha yaryarka loo geliyo muxuu ahaa oo jilbaabka aan gashtay oo shaatigayga aan hoosta ka gashtay dhahay kaas baan ku shaqaynayo la yiri may kaas kuma shaqaynaysid waa inaa koofida iyo bahalka yarkaah oo caaracaarada camal oo madaxa inta la gashto haddana koofida lagas qoortaada waa inay banaanaataa because safetyga ma u fiicna mashiin baa ku dhagaya war mashiinka qoorteeda intuu kusoo booda ku dhagahaya ma jirto hoos baan gashaday shaatigayga ka hooseysaa wax ku dhagahayana ma leh taas ilaahay amarkiisa layga diiday markii layga diidana muxuu ahaa aan shaqadii uga tegay haddana midii kale waxay ahayd anoo meel ku tukanahay naag intay iisoo gashay meeshii anigan ku aan ku sujuudahayay ay ku istaagtay haddana aan muxuu ahaa erey maxaa uu istaagtay dhe how dear waa ugu tuki kartaa meeshan camal ay qabsatay laakiin saasay tahay overall waxaa keenahaya soomaalida markaad dad badan oo soomaaliya a isla shaqaynaysiin dadkan waa ishaafulato because ilaahay kama baqahayaan ayaga waxba uguma jiraan laakiin waxa aad sameynaysid iyo adinka waxaad sameynaysiin ayay fiirinahayaan laakiin alar contradiction oo waxaa jira soomaalida haddii qaarna tukanahayo qaarna tukanayn qaar soomahayo qaarna soomayn sida markaas aan ku sheegahayo gabdho way ku jireen meesha oo ayagana koofida keliya gashaday oo qoorta u banaanayd laakiin haddee waxa lagu leeyay qofkaasi wuu sameeyey adiga maxaad u samayn anigu waxaan qabaa haddii soomaalida dhan ay saas ay diidi lahaayeen ay dhihi lahaayeen annaga saan waa religionkeena ayagu ruuxood waa arkayaan dad oo religionkooda raaca qaarna ay israacin way jiraan laakiin most of them markii ay ku arkaan adigana inaa qofkaana soomayaho soomahayo oo salaadahayo qofkaana uu soomayninoo bariiskiisa iska cunahayo qofkaana uu salaadahayo qofkan kale salaadaynin waxyaalo badan bay asalgareen waxay arkayaan waxay leeyin waxaani wax oo muxuu ah qof walba wuxuu raba sameynayo waaye marka dee qof walba meeshu joogo ilaahay ku nabad yeelo haddee